degmada yaaqshiid ee gobolka banaadir waxaa lagu qabtay tartanka qur-aanka kariimka oo ay ka qayb galeen ardayda wax ka dhigata dugsiyada qur'aanka degmada yaaqshiid waxaana qabtay midooda dugsiyada qur-aanka degmada yaaqshiid munaasabada lagu soo khatimayay tartanka ayaa lagu qabtay gudaha degmada oo ay ka soo qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada arday macalimiin waalidiin iyo marti sharaf kale dhowr iyo soddon dugsi qur-aan ayaa ka qayb galay tartanka ugu horeyn waxaa daa furay munaasabadda gudoomiye ku-xigeenka midooda dugsiyada qur-aanka degmada yaaqshid ustaad xasan shariifa aadan walaaliyaal kolley sidaa waad ogtihiin aada u jeedaan boorka waxaa qabanaysa maaragtaa dallada macalimiinta degmada yaaqshid musaabaqada ilaah subxaana watacaalaa ayaa ku mahadsan <imitation> oo noo suurto geliyey wakhti dheer iyo juhdi lasoo sameeyay khaasatan waxaan halkaan ugu mahadcelinaa tiimka soo barnaamijkan kasoo shaqey muddo bil ku dhowaad soo halgamayey oo hogaami u yahay ustaad bashiir faarax cadow khaasatan xaqiiqatan waa arrin aada iy aad aan ogahay maraaxilkii laga soo maray hadday layiraahda bulsha loo shaqeyna arrintaas aada bay u adag tahay khaasatan majaalka maarata qur-aankii ahalkiis markii layidhaahda haddee kumaba sii jirto marka ustaadkii iyo tiimkii barnaamijkan kasoo shaqey waxaan leeyahay jahrhrjatartankan oo socday muddooyinkii dambe oo ahaa isreereeb ayaa waxaa ka qaybgalay arday oo ku tartamayay soddonka jus labaatanka jus iyo tobanka jus waxaana saddexda arday ee kaalmaha hore ka gashay ay u gudbayaan tartanka dugsiyada qur-aanka gobolka banaadir sida uu faahfaahinayo buusuri axmed busuri xogayaha midooda dugsiyada qur-aanka degmada yaqshid afarta waaxood waxaa lagasoo diiwaangeliyey saddex iyo lixdan arday ama lixdan iyo saddex arday oo ka tartamaysa tartanka qur-aanka kariimka qaybihiisa kala duwan soddonka jus labaatanka jus iyo tobanka jus ilaahay fadligiisa tartanka wuxuu bilowday toddoba iyo labaatanka bisha labaad labada kun afariyo labaatanka ilaa wuxuu socday sideed iyo labaatanka bisha labaad labada kun afar iyo labaatanka laba maalmood keliy u socday waxaana ka qayb gashay arday gaaraysa onton iyo ko arday ardayda la diiwaangeliye waxay ahayd lixdan iyo saddex arday dhammaan kama aysan qeyb qaadanin lakin waxaaka qeyb aatay iycontn atatana wuxuu socday labo maalin sidaa hore soo sheegayba tarta wuxuuka dhacay masaajidka lagu magacaabo xaaji farax ee cusub ee dhabarkeena dambe ku yaala ilahayjirhakasiy maamulkii majida noogu deeqay wulijeedka tartanka walaalayaal w wuxuu yahay tartanka magaciisa waxa la yiahd tartanka isreebreebka eedegmada yaaqshiid kadib ardayda waxa u gudbi doonaan gobolka banaadir waxaa gudbaayaan waa saddex arday soddonka arday waxaa ka gudbaya halka arday ugu horeeya labaatanka ardayna waxaa ka gudbaya halka arday ugu horeeya kaalinta koowaad galay tobanka ardayna waxaa ka gudbaya arday ugu horeeya ee kaalinta koowaad galay kadib tartanka gobolka ka dhaca ayaa haddana isreebreeb ah waxay usii gudbayaan federaalka ay usii gudbayaan insha allahu tacaalaa halka ayaa jaa-isa qaali ah kasoo qaadi doonaan inshaa allah degmada yaaqshid waan u rajayneynaa marti sharaftii iyo macalimiintii kasoo qeyb gashay munaasabadda ayaa dhankooda bogaadiyey tartanka waxaan aada ugu faraxsanahay xafladdan quruxda badan oo lagu koryeelayo qur-aanka barashadiisa la gaarsiinaayo meelihii o gaarsiisnaa waxaan leeyahay dhammaan dadka soo qaabilay dadka soo diyaariyay howlahaan maclimiintii juhdiga ku bixisay dhamaan waxaan leeyahay ilaahay ajirkiisa haidin siiyo ilaahy aidin siin karo maaha wax anaga aaan siin karna maaha barnaamisyada noocaana oo tartanka ah waxaan dareemeynaa baahi weyn wax loo qaba inay tahay maxaa yeelay aqoonta waxay ku ziyaadaa tartanay ku ziyaadaa haddii aan tartan la gelin aqoonta waxba meel gaari mayso mucallimiinta carada fadhiyaanee derbiga fadhiyaan waxay soo saareen dadka hadda dowladdu ku shaqaysanayso maaragtay ama degma ha joogaano ama ha joogaano maaragtay baarlamaan amba maaragtay qeybta fulinta ha ku jiraanee dadkaasaa lagu soo saara derbiyaasha waxaan leenahay derbiga waa kusoo nacfinay laakiin gurigi aada kusoo kortay jajabka ahay inaad sii joogto waxaa ka fiican inaad inta bedesho waalidkaa meel kasii fiican aad geyso saasaa kasi fiicanaa lenaha war dadku ha isku tashadaano inta waxayseta yanii dhinacaas haku baraarugaano dugsida kor ha loo qaado macalimiintana ayuguna dadaalka hasii kordhiyaano oo waxaa lagu jiraa yanii labo kun labaatan io afaraan maraynaa qaabkii horoo taqliid adduunkuse u horumarayo ayaa waxaa la rabaa in qur-aankana baa barashadiisa iyo baridiisa iyo qaafahamkiisa sidaa loo sii hormariyo musaabaqada dadkii ka qayb galay ardadii tartanka qur-aanka tababar fiican ayay qaateen marka waxaa laga rabaa cilmiga in ay kusii daraan funuunta kale wixii ay ka baran karaan ay ka bartaan qaraa'aadka hadday tahay maxaa yeelay qur-aanka in la fahma ayuu u baahan yahay sumay cabdulqaadir maxamed ayaa kaalinta koowaad ka gashay tartanka tobankajus ee qur-aanka kariimka halka labaatankajus ay kaalinta koowaad ka gashay caaisha aadam maxamed cabdiraxmaan maxamuud mayow ayaa kaalinta koowaad u galay ardayda ku tartamaysay soddonka jus bashiir faarax cadow gudoomiyaha dalada midooda dugsiyada qur-aanka ee yakshid oo gabagabadii munaasabadda ka hadlay ayaa u mahadceliyey intii gacanta ka geysatay bilowga ilaa dhammaadka tartanka سوقيب قلياشا حفلة ختام كترتن كقران كريم كا اي معلمين تا ياقشيد معلمين تا اي وأقاسمها واحدة أرمها دين تا اي قدوميها معلمين تا كقبل كبنادر دكتور شيخ محمد إبراهيم علي دكتور عبد الله حسين أبو بشير guddiga kormeerka tartanka qur-aanka kariimka ee degmooyinka gobolka banaadir guddiga imtixaanka qaaday ee lajnatu taxkiimka ee u fadhiyay imtixaanka muddada uu socday ardayda yariirna wujuuhdooda iyo afafkooda iyo nudqigoodaba fiirihayay wakhtiga badanna geliyey dhammaan macalimiinta sharafta leh ee kasoo qeyb gashay gunaanadka tartanka bilowgiisina joogay ilaaa hadeerna soo taagnaa si ay uga qayb galaan tartanka qur-aanka kariimka ee degmada yaaqshiid iyo dhammaan guud ahaan bahda waxbarashada ee kasoo qayb gashay gunaanadka tartankan ardayda sharafta leh ee waktigooda soo geliyey qiimaha leh ee magaranaysaa maalmihii tartanka uu socdeyna juhdiga geliya dadaalka badanna geliya qur-aanka kariimka dhammaantiin waxaan idin leeyahay allaha idinka ajir siiyo tillaabta aada soo qaadeen iyo shaqada aad qabateen kulliba ugu dambeynkabagabada tartanka ayaa jaa-izooyin waxaa la guddoonsiyey ardaydii kaalmaha hore ka gashay tartanka زكريا أحمد موسى تي في كشبه الله مقدشو انترنت بلاس وأذيك أي معاميشو كيه لكران انترنت فايبر أه أو حواري سويا هاي لباطن ميغا بايتس بير سكن أين لا سعودان رسيفر أي كجران إنكبضان أفر كون أو كنال يبقو لال دقيقة أو أه كو هذا